odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta iyo saraakiisha magaalada muqdisho ee beesha hawiye ayaa ugu dambeyn waxa ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah beesha isaaq oo ay sheegeen in si dhow ay ula shaqayso al-shabaab islamarkaana odayaashan dhaqanka hawiye waxgaradkooda siyaasiyiintooda iyo saraakiishooda ayaa wacad ku maray in ay gacan bir a ku qaban doonaan dhallinyarada isaaq siyaasiyiintooda iyo cid kasta oo ka soo jeeda deegaanada isaaq ee gobollada waqooyi oo soo gasha gudaha magaalada caasimada ah ee muqdisho odayaasha dhaqanka hawiye iyo waxgaradkooda waxa ay wacad ku mareen in ay ka qaadi doonaan tallaabo adag islamarkaana ay iska diidi doonaan in dhinacyadan ay si toos ah si u saameeyaan magaalada caasimadda ah ee muqdisho iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee ka agdhow taas oo qaadanaysa tallaabooyin qorshayaal iyo go'aano bannaanka keenaya dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay ku wajahayaan odayaasha isaaq shir ay ku yeesheen gudaha magaalada muqdisho ayaa boqor buurmadow waxa uu ka sheegay xilligii doorashada in laba dowladood ay ka jirto koonfurta oo ay jirto mid aan lagu tartamin oo ay isaaq keliya leeyihiin oo ah dowlada al-shabaab mar kale waxaa tani ay banaanka soo dhigtay sida beesha isaaq ay al-shabaaba diyaarka ugu taay uguna raacsan tahay dhibaatooyinka ay ka geystaan magaalada caasimada ah ee muqdisho taasoo muujinaysa in xaaladu ay si weyn faraha uga sii baxayso isla markaana ay u qaadanayso tallaabooyin iyo sidoo kale go-aano cadcad odayaasha dhaqanka hawiye oo shir ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa ugu dambeyn waxa ay sheegeen in ay dhibsadeen ayna ka soo go-day iskana diideen wax walba oo la xidriira walaalnimadii wadadhalashadii iyo sidoo kale ehelnimadii isaaq taasoo ay ku sheegeen mid iyaga xagal daacinku ah lagu dhibaataynayo islamarkaana maalin walba walaalnimo irirsamaale iyo wax aan jirin loogu soo gabanayo odayaasha dhaqanka hawiye iyo saraakiishuba waxay sheegeen in dadka laayay dadkoodii ee baabi'iyey ee beylahda ka dhigay dhammaantood ay yihiin isaaq laga soo diray gobolada waqooyi waxaana ay soo qaateen in ninka la yidhaahdo godone iyo sidoo kale caraalihii al-shabaab ugu sarreeyey iyo ninka la yihaahdo e, ibraahim afghan iyo kooxo badan oo aadan sunna ay ka mid yihiin ay horay u soo direen ayna baabiiyeen shacabkii muqdisho sidoo kale ninka hadda haya al-shabaab ee lagu magacaabo abuu cubayda waxaa isna laga soo diray oo wakhtigiisa uu kusoo qaatay hargeysa iyo burco walow uusan isagu isaaq ahayn haddana dir ayay wadaagaan waase nin kasoo baxay malcamadaha isaaq iyo meelaha lagu soo kobciyo fikiadan lagu beegsanayo hawiye sida tooskaana loo doonayo in waxgaradka iyo sidoo kale dadka waxgalka mark ah iyo siyaasiyiinta hawiye in lagu beegsado waxaa hadda markale markii xubnaha tay si toos ah usoo baxday islamarkaana bannaanka u timid go'aanka rasmiga ah ee ah in nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo abwaanageeye uu isna markiisa baxsaday uuna aaday dhankaas iyo markala fiiriyo degaanada kala duwan ee waa ay al-shabaab ka arimiyaan weliba si cad ayuu ugu sheegay buug uu qoray iyo gabayo uu tiriyeyba inuu diyaar u yahay in uu weeraro beesha hawiye isla markaana uu si cad u beegsado arintaas ayaana muujinaysay xaaladda iyo sidaayugu adag tahay dhankaas iyo xubnaha kala duwan ee naflacaariga esnom beesha hawiye ayaana aragtay qorshayaasha kala duwan ee dabargoynta waxgaradka iyo sidoo kale xubnaha labeynta bulshada hawiye ah iyadoo qaraxyada ka dhacaya gudaha muqdisho lala beegsado siyaasiyiinta waxgalka waxgaradka dhaqanka saraakiisha iyo dhalinyarada waaweyn ama labeynta ah ee hawiye inta badanna ay ku baaba'aan go-aankan ayaana soo baxay kadib markii dhowaan la xusay afar iyo tobanka oktoobar oo ahayd maalin halaagii ugu xumaa uu ka dhacay gudaha muqdisho madaxweyne xasan sheikh oo sanada kadib si toosa u hadlay ayaana sheegay arrintaas weli taariikhda soomaalidu inaysan arag isla markaana shacabka magaalada muqdisho ay si dhow ula socdaan dhibaatooyinka gaarka ku ah iyo arrimaha kala duwan ee dul hoganaya iyadoo arrimahaas ay ka dhigayeen kuwo xaaladda si weyn uga feejignaada isla markaana eega tallaabooyinka go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinaxyadan ay hoosta ka xariiqayaan odayaasha oo si toosa uga shidaal qaadanaya dhibaatada xoogga leh ee guri walba oo muqdisho a saameysay ee qaraxaas u dhaliyey kuwii ka horreeyey ee arda lagu beegsaday masaakiina iyo kuwii ka dambeeyey ee dad shacaba lagu beegsadayba ayay qaateen in ay meel cad ka soo istaagaan dhallinyarada isaaq waxgaradka isaaq iyo xubnaha xitaa siyaasiyiinta ah oo iyagoo ay sheegeen in si maldahan ay al-shabaab u taageera waxaa sidoo kale odayaasha hawiye iyo waxgaradkooduba ay sheegeen in la joogo xiligii gacan bira lagu qoban lahaa cid walbaoo ammaanka muqdisho qalqalgelinaysa oo laga soo diro gobolada waqooyi waxaa sidoo kale dhinacyadan ay hoosta ka xariiqeen inaysan aqbali doonin dhammaanba tallaabooyinka go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee u qarsoon xubnahan gobolada waqooyi ka yimid ee dhankaas iyo markala fiiriyo beesha isaaq iyadoo ay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka isaaq u direen fariin ah in haddii allahood alle yahay ay caruurtooda kaxaystaan genaraal indhacde waxa uu ka mid ahaa ragga halkaas ka hadlay wuxuuna sheegay in uu dagaal garanayo halaag garanayo in la isxiniiye taabtana uu garanayo haddii ay taas timaadana waxa uu sheegay inay bixin doonaan jawaabta ku habboon waqhtiga uu ku habboon yahay isla markaana ay maqli doonaan dad badan oo isaaq ah oo gacan bir ah lagu qabtay isla markaana si toos ah loogu soo jeestay qaabkii ugu habboonaa ee ay, ay u qaadan lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan arintaas ayaana muujinaysa in si walba ay, na, ay nukotey, u fashilmeen dhinacyadan sidoo kalena saamayntoodu ay noqotay mid aad u liidata waxaana ay qaateen go-aanba go'aanka uu ka adag yahay iyaga oo meel marinaya qorshaba qorshaha uu ka macquulsan yahay beesha isaaq haddii ay wakhti kooban uga soo jawaabi weydo cabashada beesha hawiye waxay tani noqon doontaa in cid walba cidda kale iska indhatirto waxayna keeni doontaa in si toos ah beesha hawiye ay u bixiso jawaab adag oo lama filaanah islamarkaana ay qaataan go'aano ay ku caddaynayaan iyaguna mowqifkooda jiritaankooda iyo sidoo kale inay u diyaarsan yihiin inay qaataan go-aanba go'aanka uu ka adag yahay arrimahaas ayaana muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo wakhtigii ugu macquulsanaa ee ay bixin lahaayeen jawaabaha go'aanada tallaabooyinka iyo qorshayaasha rasmiga ah ee dhinacyadu ay qalinka ku duugayaan warqaba tv ayaana idiinsoo gudbin doona wararka soo kordha iyo haddii beesha isaaq ay go-aan soo saarto amaba haddii laga tarxiilayo iyaga iyo siyaasiyiintoodaba magaalada muqdisho